dowladda soomaaliya ayaa dhirbaaxaa xun oo siyaasadeed ku dhufatay etoobiya iyo damcio adi sababo oo saqiiray khilaafka siyaasadeeda u dhexeeya soomaaliya y etoobiya ayaa hawadaas ku sii shareeray markay soomaaliya qaaday dagaal diblomaasiyadeed oo culus kadib markii ethoobiya heshiis afkareed la gaadhay somalilan kaasoo ku saabsanaa helitaanka dekedda etoobiya iyo soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin adagoo dhinaca diblomaasiyadda ilaa hadda dowlado waaweyn <imitation> ayaa taageeray <imitation> soomaaliya kuwaasay ka mid yihiin masar midowda yurub maraykanka jaamacadda carabta turkiga iyo kuwo kale ciidamada badda ee turkiga ayaa la sheegay in <imitation> la keeni doono badda soomaaliya siay uga qayb noqdaan sugidda amniga e xeebaha soomaaliya sidoo kale turkiga ayaa maraakiibta ciidamada badda ka iibin doona soomaaliya siay uga qayb noqdaan dibidhiska ciidamada soomaaliya kumannaan dhalinyarada soomaaliyaed ayaa muujiyey dareenkooda inay garab taagan yihiin dowladdooda garabistaagga loo muujiyey jamhuuriyadda soomaaliya ayaa ka dhigan inuu saqiiray damaca etoobiya ee aha inay qaataan badaha soomaaliya dhanka kale etoobiya ayaa bilowday inay shacabkeeda la wadaagto helitaanka badda iyo dakadaan kira ahayn shirar ballaaran oo arrimahaas looga hadlayo ayayna bilowday si walba ha noqotee loolanka ka bilowday geeska afrika ayaa cirka isku sii shareeray waxaana laga cabsi qabaa inuu khilaafkan gacanka hadal isku beddelo